gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa mar u saakay warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay shaqaaqada ka soo cusboonaatay degmada Ceelafweyn gudoomiye Cirro ayaa ayaan darro ku tilmaamay inuu soo noqnoqdo isku dhaca labadan beelood sidoo kale gudoomiyaha ayaa xukuumadda ku eedeeyay inay ku fashilantay inay xalka madanbays ah dhixdhigto beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Ceelafweyn xukuumaddu arinta deeway ku dhex jirtay intaas dadka shacabiga iyo salaadiinta iyo dhaqanka ku dhex jiray waxa ay xukuumaddu waxa cadaatay halka deyn ku fashilantay oo ay nabada xiri kari weyday awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa awooddii xukuumadda inay adeegsato waa loo baahnaa waxa kale iyaduna la yaab leh in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu isna shalay yidhi baaq baan diray hal daqiiqo ka yar waxay la tahay de madaxweyne kale wadanka ma ogin xukuma masiilaya wadanka xukuma weli hadduu madaxweynuhu baaq dirayo weli amar baa la rabay inuu diro shabeeto amar gabagabadii gudoomiyaha ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ay ku dhex martay gudaha degmada Ceelafweyn waxaan ugu baaqayaa shacabiga walaalaha ah in marka hore colaadda la joojiyo colaadda weyn la joojiya colaadda weyn la joojiya turbaanka colaadda weyn la joojiya waa in loo soo noqdo caqligu loo soo noqdo dad walaala weeye Ceelafweyn taariikh si lagu hayo waa meelihii ugu nabadgelyada badnaan jirtay Soomaaliland weliga dagaal heli kama dhicin maxaa soo galay talo dadku waxaa la garanaya meel farta ku fiiqayaan dee waxaa laga saaro meesha waxa nabaddu xidhmi leedahay waa in xukuumaddu baadho waa in cid walba la xanuujiyaa oo nabad diidan hadday reerahan dagaalamayay yihiin hadday cid kale yihiin xilkaasi wuxuu saaranyahay xukuumadda Sadam Siciid Cabdi Sadam Waaye Arag Telefishanka Saab Hargeysa